kulan magaalada muqdisho ay ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay meel mariyeen isafgarad ee gareen dawladda Soomaaliya iyo Turkiga ku aadan soo saarinta shidaalka Soomaaliya xubnaha golaha wasiirada ayaa aad u falanqeeyay soo saaritaanka shidaalka iyo sidoo kale gaaska Soomaaliya waxana xubnaha isku raaceen in la meel mariyo heshiis isafgaradka ay gareen dawladda Soomaaliya iyo Turkiga ku aadan soo saarinta shidaalka Soomaaliya shirka kadib waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda badrahaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxna ka warbixiyay faa'iido labada dal sida aad ka warqabtaan maanta dood dheer kadib golaha wasiirada waxay ansixiyeen heshiiskii iskaashiga ahaa ee aan la galnay dawladda Turkiga heshiiskaas waxaa dawladda Turkiga mas'uul uga ahaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah dhanka Soomaaliyana waxaa mas'uul uga ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis MOU ah oo isafgarad ah waxaa dabcan jiri doona si xabeeto oo ka hoos baabanayo oo wixi tafaasiil lagu qori doono sida heshiiska PSA-ga ama heshiiska wax soo saar wadaaga marka qodobada ugu muhiimsanaa heshiiskaas uu qorayo waxaa ka mid ahaa in dawladda Turkiga ay naga caawinto dhanka shidaalka dhanka wax soo saarka dhanka sahminta iyo dhanka research-ka intaba inay naga caawinto annagana wuxuu na saarayaa waajibaadkaas oo ay ka mid yihiin inaan siino wixii xog ah oo ku saabsan shidaalka iyo gaaska intaba inaan siino oo aan la wadaagno ayagana sida ugu dhaqsaha badan leh ay u galaan sidii ay hawshaas soo saarka shidaalka ay u fududeyn lahaayeen insha allah waddankan runtii waxaa la isku haystaa waxaa ugu weyn waxaa waaye resource waa la isku haystaa waxaa la isku haystaa waxaa jira baahi badan baahida iyo conflictska waddankan ka jira horta xalkeeda wuxuu noqonayaa annagoo khayraadka dalka ku jira soo saarano khayraadkaasna ummadda uu ku filan yahay waa ka badan yahay laakiin ma rabna in la gaaro waqtigii shidaalka laga tegay oo aan loo baahnayn sida hadda la socotaan waxaa jira waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in solarka la isticmaalo in dabaysha la isticmaalo wind turbineska aada loo isticmaalo in laga guuro shidaalka ayaa socota oo waddamada westiga ay aada ugu fikirayaan marka waxaan leeyahay dee waqtiga aan haysan weliba khayraadka waddankan ku jira runtii khayraad aada u fara badan xogta aan hayno weliba xogta kama imaanaysa hal meel keliya laakiin xog consistenty ah oo dhinac walba markaa fiirisid isku si wax u sheegayso ayaan haynaa marka haddaan hadda laga faa'iidaysanin yacni waqti laga faa'iidaysanayo runtii ma garanayo aniga dhaqaalaha waddanka ayay qayb weyn ka tahay ku tiirsanaanta aan ku tiirsannahay waddamadan dibadda ah ayaan ka baxaynaa waxay qayb ka noqonaysaa dibudhiska kaabaha dhaqaalaha infrastructure-ka waddanka in dib loo dhiso waxyaabahaas oo dhan ka qayb qaadanaysaa weliba muddo yar oo kooban ayay uga qayb qaadanaysaa marka waxa anigu dadka badanaa markay shidaalka hadlayaan yidhaahdaa war shidaalka haddaan la qodin shidaalka aan soo saaran goorma horumar gaaraynaa marka inaan horumar gaarno iyo shidaalka in la soo saaro waa isku xiran yihiin horta xogtii waa lahayaa oo waa ogtihiin sahmin ama seismic data-da aan hayno waa 2D seismic data oo waa la sameeyo waxa shirkadaha qodaalka sameeya qasab ku ah waajib ku ah waa inay sameeyaan 3D seismic 3D seismic sameyntiisana waxay qaadataa 3 bilood muddo ah maca processing-keeda iyo tarjumadeeda marka la isku daro 3 bilood ayay qaadataa marka 3 bilood kadib la sameeyana waxaa waaye waxa la galo waxaa la yidhaahdaa waa drilling-kii oo testing drilling ama exploratory drilling ayay yidhaahdaan in la qoda ceelkii waxa ku xigana waa wax soo saarkii marka isku dar hadda meesha aan marayna haddii shirkadda Turkiga ay maanta brita oo heshiiskii maanta ansixinay aan marsiino diplomatic general-ka oo ayaga ay helaan oo dhaqangal uu noqdo waxaan ka hadlaynaa waxa waaye in 3 biloodna ay ku waxayaan 3D seismic-ga 3 bil kadibna qodaalkii ay bilaabaan marka waxaan ka hadlaynaa dhanba marka laisku daro waa wax ka yar sanad ilaa iyo sanadii bar dalalka caalamka waxay ku hardamayaan soo saaritaanka shidaalka taasoo caalamka tartan xoogan ku jiro waxaana xilligan ku soo adaya xilli dalka ka jirto shaqalaan baahsan iyo sidoo kale dhaqaale yari
waxana wax weyn uu ka bedeli doonaa dhaqaalaha dalka. Dawladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay muddo laba sano gudahooda ee shidaalka uu soo saari doonto. Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho. Abka Dahab Alas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Alas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Alas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.